munaasabadaad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal kuwaasoo noqonaya ducaad ka qalin jabisa maxadka barashada culuumta shariicada islaamka ee luqadda carabiga ee maxad siraaj ee magaalada argeysa عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان وقضيت ساعات جميل صوتك ترتيلك نبض بكل مكان أميرة التركي كتبت قصيدتي dufcadan ayaa noqonaysa dufcadii 8-aad ee ka cilmi qaadata macadka siraaj hadaba munaasabada ardaydan ee lagu sharfayo isla markaana la siinayo shahaadada dhameystirka aasaasiyadka culuumta shariicada islaamka ayaa goorayn ba munaasabadaasi waxaa lagu qabtay hotel iman center ee magaalada argeysa waxaana munaasabada ardaydan ee lagu karaameynayay lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan kuwaas oo isugu jira culimada uuddeen wax garad maamulayaal mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha golis iyo jaamacadda bader iyo waxgarad iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu cilmiga shariicada islaamka ay ka bartaan maxadka siraaj hadaba goorayn baa munaasabadani oo uu furay maamulka guud ee maxadka siraaj ustaad sheekh cabdisamed maxamed maxamed ayaa ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee ay la soo mareen maxadka siraaj iyo dufcadan 8-aad ee maanta ka qalin qaadatay isla markaana baratay cilmiga shariicada islaamka waxa waa maaniya duco u soo jeediyey waalidiinta kala duwan iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb qaatay munaasabadan ardaydan lagu dhiirigelinayo waxaanu ardayda u soo jeediyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sii fidinta cilmiga shariicada islaamka waa dufcaddii 8-aad ee ka qalin jabisa macahadu siraaj للعلوم الشرعية واللغة العربية تفعدي سيدي دادوي خمبل يبان لي هاي أرددا إيقا تردو دو أفرتان أردوي و إسكو قوتي رهب لأي ويلل و كقلين تبيي معتك الشرعي عضا يدين تلقو بران أيو معهد السراج للعلوم الشرعية واللغة العربية مدسد دحصان نضوت قسمان أي أرددا سيسوب بران أيو أقوان تدين ته dadaal fara badan iyo hawl fara badan way soo galeen maantana qalin jabintoodii ayay soo gaadhay midhihii iyo maxsuulkii ka soo go'ay dadaalkoodii tacabkiisa bay guranayaan hambal yabaynu leenahay ardaydii qiimaha badneyd ee ka socotay maxadka barashada culuumta shariicada islaamka ee maxad siraaj ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa sheekh yaasiin ibraahim cabdi doctor sheekh khadar xasan axmed gudoomiyaha kuliyadda shariicada islaamka ee jaamacadda golis iyo mas-uulka socday jaamacadda bader ee caalamiga ah iyo waalidiin iyo waxgarad ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey waxaana ugu horreyn ba ammaan iyo duco u soo jeediyeen maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee ka howlgala maxadka siraaj ee ku soo dadaalay ardaydan isla markaana baray cilmiga shariicada islaamka kule macadkii la marka laga soo baxo dayaan la ilaawino macadkii qofku had iyo jeer macadkiisa ka warhayo hadday tahay marka waxay dhinac maadi ahaan iyo dhinac macnawi ahaan labadaba hadday tahay dacwad ahaan inuu ardaydii qalin jabisa macadkay wax ku celiyaano ay macadkii marka wax ka dhigaan macalimiin ay ka noqdaan cashara ay ka bilaabaan dacwadda iyo marka tawciyada iyo waxa weeye wacyigelinta ay marka waxay ololaheeda markaas ay yeeshaan guud ahaana cilmiga la bartay in la faafiyo oo dadka la gaadhsiiyo ayaa runtii muhiima waxaan leenahay ardayda qalin jabisay baarakallahu fiikum ilaahay cilmigiina ha ka dhigay cilmi markaa lagu intifaaco idin anfaca ifka iyo aakhiradaba awal xijaabka waxaa xidhan jiray imika xijaabka dhaqan buu inaga noqday mushkiladaasaa jirta runtii xijaabka waxaa xidhan jiray gabdho xushmad leh xishood leh waxa weeyaan hami diineed xambaarsan oo daaciyaad ah oo gabadha xijaabani waxay isu arkaysay isu aaminsanayd inay doorkii saxaabiyaadka caaisha ummulmu'miniin ummu salama xafsa bint cumar bin khataab saxaabiyaadkii khadiija bint khuwayri dadkii qiimaha badnaa inay booskoodii taagan tahay oy iyagii matalayso ayay isku arkaysay
dumarka intooda kalena may xijaabnayn shalmada iyo waxba iska sii caariyad baa la oran jiray iminka wax shalmada si tabada waxan filaya inta badan ma aragna xijaabkii baa la wada qaata deetana waxa markaa aan la kala garanaynba inantii daaciyadda ahayd ahludiinka ahayd ahlusharafka ahayd iyo inantii iska dadka magaalada ahayd ayaaban aad u kala muuqaninba deetana inantii waxaba laga yaabaa iyadoo diintii dhiganaysa maadaama xijaabkii lala wada xidhan yahay oo wax ay kaga duwan tahay muuqaalkii aanu jirin inay iyaduna ku waala dhaqan noqoto marka taasi sax ma ah adigu diin baad xambaartay gabadhu muslimadda ah shicaarkeeda ama halhayskeeda ama calaamadeeda ay kaga duwan tahay dumarka kale waa xishoodka dadkan mas-uuliyad ayaa idinka saaran cilmiga iyaga aad u soo barateen waa inaad markaas juhd iyo dadaal aad muujisaan sida dadka dhexdooda ugu faafin lahaydeen towxiidka caqiidada saxda hadiga iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacitaankeeda bidac iyo macaasida iyo munkaraadka sidaad uga digi lahayd weliba dhallinyarada idinka idinla asaageed ii soo dhowdhow waxaa laga yaabaa sheekh kadhweyn hadduu tagana inayna isku soo taagan badi laakiin idinka hablihiina iyo nimadiina dhallinyarada waad waxaweye ma garanaysa waa isku soo gii taagaya waa inaad markaas waxaweeye wax aad gaadhsiisaan waxaan odhan lahaa cilmiga sii wada ilaa heer jaamacadeed qofkaa sii wado oo dadaala ilaahay cilmigaha idin faanfacaan leenahay jaacadda beder waxooga yar haddaan idinka tilmaamo jaacadda beder waa jaamacad u aasaasan inay faafiso shareecada islaamka iyo culumiga maadigaaba runtii xoogna waxaanu aada u saarnaa shareecada islaamka waa jaamacadda keliya ee 12 b h d a oo darajada cilmiga laga gaaray joogaan oo culummo maxay ahaydee dalkeenna iyo culimmo kale oo iyaguna yamaniya ay joogaan markaa runtii ardayda maamulkana waan kuwada hadli doonaa waxaan jeclaan lahayd ardayda inaynu ku soo dhoweyno runtiina nacadkeennana waxa uu dhacay goob ku munaasib ahayd oo aad iyo aad loogu baahan yahay haddiinan macalimiinta imankaa garab siinin oo inaan garab istaagin oo idaan maal iyo hiil iyo hoo iyo dhiirigelin aydaan waalidow laag istaagin insha allahu waxa laga yaabaaba in cid kale idiga kaxayaysato la yidhaha macaahidda kale aa loo kaxaysta macalimiintii aqoon-yahanka ahaa waxa inooga baahan yahay inaynan ku ilaawin rasumaadka yaraynu ku bixinno amaad ku bixinaysaan ardayga aydan ku ilaawine aad ogaataan in aad kirada bal waqfi ugu bedeshaanoo dhul aad u raadisaan macadkan markaad dhul raadisaan dhismaha waa imanaya wasaarad ahaanna waad igala shaqayn doonaa markii lasoo gaadhay guriga gunaanadka munaasibaddani waxaa adida aad u qiimo badan lagu maamuusay saddexdii arday ee kaalmaha koowaad ka soo galay dufcaddan sideedaad ee maanta ka qalin qaadatay islamarkaana baratay cilmiga shareecada islaamka halka ardaydii kaalinta koowaad ka soo gashay ardaydani jaamacadda golis qaybta culumta shareecada islaamka ay u ballanqaaday inay si bilaashi ay ku dhigan doonto cilmiga shareecada islaamka ku dhowaad 40-kii arday ee maanta soo dhammaysay cilmiga shareecada islaamka ayaa iyagana la siiyey shahaado caddaynaysa inay cilmiga ka soo qaateen maxadka siraaj isla markaana ay jaamacadaha dalka kaga baran karaan cilmiga shareecada islaamka ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maxadka siraaj ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macalimiintoodii kala duwanaa ee jaaliga ka soo saaray isla markaana baray cilmiga shareecada islaamka maamulka maxadka siraaj ustaad cabdisamad maxamed maxamed ayaa dhankiisa hadiyadii maamuus aad u qiimo badan ku maamuusay raabidada isku xidhka ardaydii ka qalin jabisay maxadka siraaj haddaba maxadka siraaj ayaa ka mid a goobaha lagu barto cilmiga shareecada islaamka ee ku yaalla magaalada hargeysa kaasoo sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo ka qayb qaadata siifidinta iyo ku dhaqanka shareecada islaamka muhiib saryaan warbaahinta nolosha islaamka hargeysa وغرست بذرتك فأثمر غرسك